الله أكبر الله أكبر أوغيسيي استاء بهديو أفراد لمن إلهميسن مقالة قبيلي وحمان تلقو قبتي مناسبة لقو حصيو جبهدي أروركي أفراد أو أهيد هو يدي هلقن كيد وحورين تسومالي اللان أي كدرتي جبهدي أسنم مناسبة لقو حصيي أفراد أو كدر عضيه تيل تاج بلاسة أي مقالة قبيلي أيا وحكا سوقيب قلي برساب حيقينك قبل كقبيلي جاهد علي عبد عبد الله علي عسي أروركا مجاهدين تا قبل كقبيلي سويال يا مجاهدين كلا دوين او كميدها جبهدي افراد الا اس ان ام اسلام مركاسنا هلغن كيد بحورينتو سومالي لان قيب وين كسو قاتاي وحا مناسبة داسي لغاقا حدلاي افراد يا كالينتا اي كسو قشي هلغن كيد بحورينتو سومالي لان مانتا وحن نجوغنا مالي وين وحن نجوغنا مالي الال ايا آل ايا آل اقيمة بضان مالي ذلك الحريي كوي اقوه الرييي اقوه حسكو دي اقوه الرييي een Soomaaliland xurriyadeedii kuwii ugu horeeyay maalin la xusayeen joognaa een aad iyo aad baan ugu faraxsanahay anoo aadan ay garaadkii halganka waayo halgan baa halka ku horeeyay in la soo qaado baasha xaga sare laga soo bilaabo aan jecelahay taasi waa farxadayda inta halka fadhida ee arkaysan ee boqolaalka qofii waa wada mujaahidiin ama afraada ahaadaan ama saraakiil ha ahaadaan oo hal bisnaadaan gabigooda ninan mushaahid ah inay kuma jirin kuwaasi maanta waxay ku faraxsan yihiin iyagoo xabadii ku jiraan oo ciidna dareerin waxay ku faraxsan yihiin maruun in erkan Soomaaliland oo xora amal bay qaban maruun in erkan Soomaaliland loo aqoonsan yahay raga ciidanka ay halka lagu bilaabay wax raashin ah muddo magaranaysay sanada een wax raashina oo beelaha magaranaysay ay u ururiyaan deegaanka gudiyadii laga sameeyay ay ku qaabilan mooyaane cid kale ma gacan siinayeen een roobka iyo dhibta iyo dhaxanta meel ka galaan ma lahayn haddana wuxuu nin walba aaminay qorigiisaasi in magaranaysay ilaashado oo ku difaaca naftiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa inta ma ku difaaco ayuu nin walba diyaarsaday sida ay ku taabagashay sidaas ay ahayd waxaana ay tahay cid wal oo magaranaysay dibad joogta iyo cid wal oo magaranaysay gudaha joogta oo damqatay oo halganka u hanqal taagta waxay soo eegatay afraad hooyadii halganku waa afraad cid nagula murmi kartaa ma jirto sota salaawada ku jirno kama dhufaanin waajibna saaraabo ah ummada naga saaraad baahay dhulka naga saaraabo ah kuma dhufaanin maanta suuq baan ragu ragay migaalka fadhiya ragii raga da'da yar leh ayaan aan u warka gaarsiinaya inay ku faanaan ee imika media isticmaala waad ku faantaan baan ayaa qabal kan iyo dadkiisu u sameeyay oo Soomaaliland u sameeyay afraad waxa dhashay asana bay dhashay asana min Soomaaliland bay dhashay ee Soomaaliland asana rashaq saaq baan ka hadlaya albaabaad idinka albaab u furay tiyo sida bibida loo afuufay oo ninba meel u baxay ay garan laayihiin ayay halka afraad ka baxay bilaabmeena waxay ahayd gobolka Gabiilay waxa saaraa culays aan wadanka kala saaray waxa weeyii markaa xudun bay u ahayd halganka afraad haddana afraad jireen korneyl talaab ama jireen waxay talaabay korneylad maanta Cabdullaahi Saciid lagu dilay maartay dharkan geeyo halkaas ay noogu yimaadeen oo nin walba ku soo dhaweeyay waxa wallahi anuu ilaahay baan naxdi la galay iyagata allihii abuuray anoo geed cid la taagan baan naxdi la galay ilaahay waxaan naxdiga kula galay inaanan qabiil u dagaalamaynin dheer garaatadiinnii markii ilka lagu dhoobay inta aad asqowdeen dadkuna wada ilmaynayay inaad aarsan karaysaan kuwii idin ogeysiiyey esta aabbaheediyo afraadniman ilhamaysan haddii aad ilowdeen anaa idin ogeysiin
أفراد مركات كهذا سين وربعينته إنه هرت صومرتان ده أفراد وذو حويديسان مركات هشان تاريخ ذا أتكا هذا شان أيان أرن لها ونقدر لها أنوح كو رميا كل وقت هل كان سوق لو نيرا ساوغيد وحوي عدالة الرو أي كتقالنت أفراد إلى هاينا واكو قوليي ومتيني نوي إنا لقادتي أنوحها هل كان لما هذي وانا تحيي وقوليستي وحوي لكن واحد كتقالنت طلمي طول مبوها وحن كتقال لناي وي عيدا كافرات وحوا لقى أبابولي قبل كان قبلي بلقى أبابولي وحوا لها أباب الفربضان بولها حالة الجرسي بعدتك كعسي وحوا لها مركا مي يم قالب أباب الكوها مي وح كتري قدية كتري شغيرة هي هدي راشين تهاي هدي أباب الكرة تهاي هدي قرية تهاي وحي اللي هي أباب الباكتري magaaladana sidaas soo kala baa jiray waxa kale oo jiray ragde khabaraa oo kamid ahaa laa naxariiste maxamed cali faarax oo kamid ahaa khabiir kaasi kamid ahaa kolka labada hadii loo oran karo cidaas aad dhisteena number 1 maxamed cali baa ahaa inta xafladda uu qabanay inaanu sheegno halgankii SNM sidoo ku bilaabmay wuxuu ku bilaabmay diafraad in loo qiro qofkii wixii uu qabtay loo qiro waa shay muhiim ah lagaga bakhaylana ma aha qofku wuxuu qabtay in lagaga bakhayla waa dad qoniimo waa igeyntaas waa intii afraad umay dagaalamaynin lifooda umay dagaalamaynin deegaankay joogan waxay ka dagaalamayeen fishir iyo aragtii waxay lahaayeen ka horeysa ummadii geeskan afka ku nooleed waa dimbishii horisay halginka min galbeed ilaa bari laga bilaabo sayla ilaa koonaha ugu bareeya waynahno laas qoray ama gobolka sool iyo gobolka balanbeentiisa ugu koonaysa laga soo bilaabay inta ka dhaxlay halganka cid walba way ka qayb qaadatay falillaahi alhamdu ilaahay way nagu guuleeyay somaliland baa ka dhalatay somaliland taladeeda waa la wada lahaa go'aan dadweyne oo la isku raacay buu ayay somaliland ku timid sekriye nuux ibraahin telefishanka cba gobolka gabiley